qaraxan ismiidaaminta oo ka dhacay wadada Afisiyooni ee ku dhow dhismaha xarunta ciidamada cirka degmada Waabari ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid si aad ah looga maqlay magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac kadib markii gaariga ismiidaamintani loo adeegsaday uu ku dhacay saddex gaari oo kale oo dad shacab ay wateen, waxaana wadada marayay kolayan gaadiid ciidan oo ay wateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan. Xilliga kadib waxaa guud ahaan la xiray wadooyinka soo gala goobta qaruxu ka dhacay, waxaana in muddaha saxaafadda laga hor joogsaday inay arkaan sida ay wax u dhaceen, inkastoo markii dambe wariyaashu ay gaareen goobta. Markii aan tagnay meesha qaraxa uu ka dhacay, waxaa noo muuqanayay burburka ilaa afar gaadiid ah oo uu ku jiro gaariga isqarxiyey iyo meedo dad shacab ah. Afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada amniga ay ka hortageen qaraxani oo khasaare badan geysan lahaa, waa sida hadalka u dhigay, sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey tirada khasaaraha dhabta ah ee ilaa hadda ay hayaan. Waxaa halkan galabta ciidamada amniga ay ku fashiliyeen weerar cadowtooyo oo kooxaha nabadiidka ee Shabaab ay soo maleeyeen, kaasoo hay'adaha amniga ay xogtiisa hore u hayeen oo lagu daba jiray. Waad ogtihiin maanta amniga guud ahaan magaalada Muqdisho in si weyn loo sugay informationka gaarigan xilli hore ayaan helnay. Wuxuu ahaa gaari rabay inuu isku qarxiyo shacabka dhexdiisa, ciidamada amniga ka hortagay isagoo la soo ceyrsanayo dhankan ka yimid airportka ee u soo socda Afisiyooni. Sida idin muuqata meeshaan aan joogno waa Afisiyooni ama suuqi beerta ama V Library wadada u leexanaysay oo 21 October. Baabuur kamida baabuurta ciidamada amniga soo ceyrsaday isagoo soo socda ordaayo xawaare zaa'ida ku socda iyo seed ama wado uusan lahayn ku socda ee ka cararay ciidamada amniga, ayaa wuxuu haddana hortiisa ka arkay gaari kale oo soo socda oo ciidamada amniga isagana ah. Sidaas daraadeed option muusan haysan, wuxuu gaariga la ciiray, wuxuu ku dhuftay baabuur dad rayida ay wateen, sida u jeedaan afar qof ku dhawaad oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo baabuurtooda iska wata ayaa ku nafwaayay. Marka laga tago hadalka afhayeenka wasaaradda amniga, ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha soo gaaray ciidamada wadada marayay, oo wararka qaar soo baxaya ay sheegayeen in gaarigan isqarxiyey oo bartilmaameed u ahaa ciidamadaasi. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.